runtii waa maalin qiimo badan xafladan waxaanu isugu nimaystay inuu soo xirno koob ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo hormuud yahay sidowaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka saaxil saaxiibkii cabdiqani ciise koobkaasoo socday guud ahaan bisha ramadaan waxaa loo qabtay kooxo kala duwan dhalinyarta kubadda ciyaarta ee degmada reer berbera aad baan uga mahadcelinayaa isuduwaha iyo wasaaraddiisaba waxay muujinaysaa sida hagar la'aanta leh ee waxa weeyaan dowladnimadu ama si gaara isuduwaha wasaaradda ganacsigu uu ula garab taagan yahay mar walba dhiirigelinta da'yarta iyo dhalinyarta sidoo kale tani waxay caddeyn u tahay mas-uulka reer berbera marka xilka loo magacaabo inuu dadkiisa gobolkiisa iyo degmadiisaba uu waxyaabo fara badan uu ku soo celiyay runtii waa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin mas-uuliyiinta gobolka saaxil aan ku dhaqnayn laakiinse xilalka ku yimi waxyaabaha ay kaga duwan yihiin bay tani caddeyn u tahay oo ay ka mid tahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kolley faa'iidooyinka kubadda cagtu ay leedahay waa isdhexgalka dhallinyarta la dagaalanka mukhaadaraadka iyo ka hortagga qabyaaladda aafeeyey dhallinyarta badankeeda aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa dhallinyarta waa barbar taagannahay marar badanna waa jecelnahay inaan ka soo qayb galno insha allahu tacaala koobabkan oo fara badanna waa qaban doonaa haddii ilaahay raalli ka ahaado waa salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee sida qiimaha badan leh uga soo qayb gashay xafladda xidhitaanka koobka iyaga laftigooda waxay fursad qaaliya siiyeen inay garab istaagaan dhallinyarta koobka maanta loo soo xidhayo aad iyo aad ba u mahadsantihiin.